magaalada Galkacyo waa magaala madaxda xarunta gobolka Mudug waxaana hoos yimaada afar degmo oo kala ah Hoobyo, Xagardheere, Jariiban, Galdhigob iyo waliba caasimadda gobolka oo ah magaalada Galkacyo inkastoo aysan jirin cid si xikartaa bilowga magaalada haddana waxaa soo yeelka taariikheed ee magaalada ee la kala dhaxlay uu yahay inay bilowgay magaalada uu ahaa aasaaskeedu qarnigii 20aad horaantiisi waana xilligaasi magaala ahayd marsada Hoobyo oo sadanadii gobolka Mudug xarun u ahayd xilligaasi Galkacyo waxaa ku dhashay ragaha taariikhda dalka Soomaaliya magac ku lahaa oo ka mid ahaayeen Alaawn Xariise madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf Axmed, Cabdullaahi Ciise, Yaasiin Ismaan Xaaji Sharmaake, Maxamed Faarax Aydiid, Maxamed Faarax Jimcaale iyo walba madax kale oo fara badan. Galkacyo waxa ay ahayd xaruntii dhaqdhaqaaqyaha ururkii gobnimadoonka ee Soomaaliya waxaana la sheegay magaalada Galkacyo in lagu laanaysii jiray hooyadii halgamayaasha soo saaray jidhay. Bilowgii magaalada Galkacyo waxaa la sheegay inuu jiro baahiyo dhanka istaraatiijiyadda ah dhaca bartamaha Soomaaliya waxaana la sheegay in ay caan ku ahayd elgamadyo muhiim ah ku yaalla kuwaas oo ay qodeen qoomiyadihii orobada ee gaar ah iyo waliba boqortooyadii juuraanka eelashaas ay qodeenna waxaa ka mid ahaa eelka Bardacad eelashaasi gacmaadka biyaha waxay ahaayeen kuwii ugu dhaadheeraa dhulka ay Soomaalida doktor sida la sheegay oo qodeen qoomiyadahaasi juuraanka iyo waliba oromiyadii gaala Galkacyo waxa ay tahay xarun ku haboon kala gudbinta ganacsiga koonfurta Soomaaliya gobolada Waqooyi walba galbeedka Soomaaliya xilligaasina waxa ay ahayd xilli ganacsiga dadka Soomaaliyeed oo sufraah yadoona ganacsiga la isugu safrin jiray awrta albiyoodyada magaalada Galkacyo xarunta gobolka Mudug ee soo jireenka ama ay aasaaskoodii la kowsaday waxa ka mid ah eelka Bardacad barta dheere buqwadood ala buqad iyo waliba kuwa kale bilowgii magaalada Galkacyo guriga ugu horeeyay ee laga taagay waxaa la sheegay in ay ahayd qalcadda ama taalada ka soo horjeedka masjid Uhuda ee ku taala bartamaha magaalada Galkacyo xarunta gobolka Mudug waxayna markaas ay ahayd goob ka baxsan magaalada waxaana la sheegay in gurigaasi loo dhisay gurigii gobolka macnaha magaca iyo waliba sida uu ku baxay magaalada Galkacyo waxaa la sheegay in ay ahayd meeshii oromadii gaala laga kacshay waliba juuraankii eelasha ay ka qodeen kuwaasi oo gooraya galbeedkii Soomaaliya sida Ugaali waliba qallaafay markii laga kacshay ayaana eelashii waxaa loo baxshay Galkacyo xilliga eelashaasi ay ahayd ayaa magaca Galkacyo la baxshay sida lagu hayaa soo yeelka taariikheed ee la kala dhaxlay inkastoo xilligii dowladda dhexe ee dalka Soomaaliya soo martay lagu sheegay in Galkacyo ay ahayd magaalaha ay ku badan yihiin xayaha military-ga kuwaasi oo ana magaalada horumar ballaaran ka sameeyeen ayaa haddana Suldaan Xaaji Maxamuud Xaaji waxa uu naga waramayaa xilligaasi iyo waliba sida ay ahayd magaalada Galkacyo magaalada Galkacyo anuu joog waxaan u ahaa bilaha flag buurdii la oran jiray baa farsad looga soo dhigay dadka Galkacyo isugu yaray waa magaalada wada dhagax ah waxa la rabaa ciid guduudan in laga dhigo iyadoo dhan shaqada dawladda dadka shaqada la gali jiray ilaa labada duurnimo wuxuu shaqada dawladdu 6 saac ay ku eegtay intii dawladdu ay lahayd labada saac iyo inta ka dambaysana waxa lagu deemayaa qof waliba oo Soomaali oo degan Galkacyo inuu xoogiisa ku teego dawladda maanta jirta Buldaan iyo dawladdii gobolka Mudug ka jirtay oo waaga dowlad ahaan dowlad keedu siyaasay yahay ama keedu socdo hubay waaga ahayd oo aan burbur ku dhicin laakiin maanta dhaqaalaha la hayo taraa xoog badan anigu dadkii joogay iska waxa qabsada ka shaqayn jiray baan ka mid ahaa baabuur dowladdu leedahay waxaa shaqayn jiray oo aan ciidda ku buur jiray gaari la yiraahdo maas oo sakxadiisu alwaax tahay oo ciidda markii lagu guro ciidda inta badan u dhexda kusoo daadiyo iyo baabuur la yiraahdo daf iyo mirad labadaa baabuur baa dowladdu gobolkan ka lahayd hal iska roga ah oo dowladdu leedahay ma jirin waxaan ku jirayaa buu yiri in dhir laga beero Galkacyo ay hoos yeelato buur walba waxaa lagu amray hortiisa inuu geed mirimiriya ku tallaalo amar dowladeed buma tashigaas u ahaa haddeer halkudhig buu lahaa lagu raro oo alaabta lagu qaado waxaed waarimaysidi waa ka harowe hadda jidka aad aragteen oo leeyahay sabab laba cagaf oo wasaaradda hawlaha guud leedahay iyo degmooyinka afar degmo ee magaalada Galkacyo ahay degmooyinka maalin walba leeyahay degmo cagafyada la shaqeynaya baa lagu faray wasaaradda hawlaha guud ee labada cagaf bay lahayd
جدل بوي أفران وروح لي سأضيع أقولي هنا السبعة لقفل حافظة وإذا جيل قال كأي أنا مربع السوق هذا بعد السوق وهذا نقد العيد جدود كأي ربان كأكل أصلاً كي يكون سجال بقول السجاشن يكود يا مركي عماشة كبح حضية دولة اللي حيا السمع عليه وحاي السامي وين أكو يا رتية دقال لدي سوكي ودن كالصوم بريكو عسي أو داد بدانه ولي مسكح عودة يكسي يقو حيسا مرقدي ولي بحنون كأيكو ريبتي وعلى شيء قال كعيون وجع صبو فرمي سنة كي يكون سجال بقول السجاشن يسديدي مركي لقول نواقي اللي اسمها ما من قولات كبنت لأن مقال هذا قال كعيانا وحا أوبري وأسوب كعسي وعيدت كهكور دقان كوها ذاقيان إنا يكسو كبسن كران على ذيه يو ولبا دولة العانتي لقان نحلي بربركي دولة الحياة السومالية وحين تاسي كدن بي وحيا مقال هذا عكتا سارتيا نباحا هرماركا بلسان سي بناك وحا مضحا إلا قاد ويدي على ذا صو نغلاغذي كواسي ومركي هوري كسل اسنا على ذا صكي بلسي مربا مركا كدن بيسا عسو بدل حايا وچيكالي هباها اغو ويناتو عرما السياسي داد إن قصو مقال هذا هرمار بلارنها اي قارتي ايا حتانا وحا شعبك قال كايا عمسي هين اني اي مقال هذا هاي نقوتي مدى على ذا صو نغلاغذي ay hakinayaan horumarka iyo waliba kobaca ballaaran ee magaalada Galkacyo xarunta gobolka Mudug ay ku soconayso Hussein Ahmed Farax Hussein Hadari TV Galkacyo.